الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحويناها دولة قلمدق مدانة أحمد عبد الكاري قورقور، مدحويناها دولة كونفور قلبيت مدانة عبد العزيز حسن محمد لفتقرين، مدحويناها دولة جبلان أحمد محمد إسلان، مدحويناها دولة هيرشابيل مدانة محمد عبد واري، قدوميها بارلمانكا قلمدق iyo ku xigeenadiisa madaxweyne ku xigeenka dawladda galmudug gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa wufooda golayaasha kala duwan ee labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee dawladda federaalka ah wufooda la socotay madaxweynayaasha ee heerarka kala duwan leh bulshada rayidka ah dhammaan ka soo qayb galayaasha iyo magaalada dhuusamareeb madaxdeeda dhammaantiin waa salaamantiina asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa madaxweynaha dawladda galmudug xukuumaddiisa iyo golayaashiisa shacabka reer galmudug dhammaantood uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen magaalo madaxda galmudug ee dhuusamareeb oo runtii aan uga mahad celinayna dadaalka waqtiga kooban ee go'aanka in shirkan uu qabsoomo lagu qaatay iyo sida habsamida leh ee howlihii baaxadda lahaa ee horyaalla ay u maareeyeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo golayaashaada iyo shacabka reer galmudugba aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo wufuuddii la socday in ay ajiibaan kulankan iyo gogoshaan, sidoo kaleetana waqtigii loogu talagalay shirka ay ku yimaadaan iyaga oo howlo badan ay horyaaleen kana horumariyey oo hortabinta ka siiyey hawshaan maanta galmudug loo fadhiyo oo ku soo beegantay xilli ku habboon. Xaqiiqda waxaa ka warramay madaxweynaha macnaha shirkan uu ku fadhiyo. Ulajeedadiisa ugu weynna uu yahay in wadatashi ay sameeyaan dowladaha xubnaha ka ah sida dastuurka uu farayo, iyaga oo ka tashanaya sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen waajibkooda, waajibka guud ee ka saaran horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ninna kama qarsoona marxaladihii la soo maray, qof walbana wuu la socdaa marxaladda maanta aan marayno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa meesha dadka Soomaaliyeed maanta ay gaareen. Waxaa daliil u ah dhismihii iyo waqtigii lasoo baxshay iyo horumarkii dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed ee muddada uu maal gelinayay. Waxaa daliil ugu filan shirka maanta aan fadhinno maamuuska iyo sharafta iyo sida loo hagay ayaa waxay ku filan tahay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin basayl fiican ay u qabaan inay dalkooda maamushaan kuna filan yihiin. Magaaladan oon ognahay in magaalo muddo badan khilaafaad siyaasadeed uu ka jiray, kala arki duwanaan ay ka jirtay, ay tahay magaalooyinka marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya xagga dowlad dhiska ugu dambeysay, haddana dhismuhu daaraha iyo ma aha ee guryaha, ee dhismuhu waa dadka, dad la dhisay baa jooga oo awood u yeeshay in ay maareeyaan howlaha guud ee qaranka iyo toodaba. Aad baan uga mahad celinayaa xukuumaddan dhisantay. Waxaan ugu mahad celinayaa hogaaminta madaxweyne Axmed iyo siyaasiyiinta la garab istaagay inay marxaladan cusub ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan si gaara galmudug ugu mahad celinayaa dadaalka ay u galeen inay tooda xalliyaan, dariskooda oo Puntland ay wada hadal iyo wada xaajood la galaan, gogoshii qarankana ay dhigaan. Intaasba waxay muujinaysaa in ay yihiin dad u taagan inay qayb ka qaataan horumarka dalka ee maanta la tiigsanayo.
فرتانك الشركة مدحوينها كفلنا أننا جوا حنعبر إن كلي سيدنا رالج وانا هاي إن عن شركة كسوق يبقلنا وتلدي ساعة محكلا هاي وما أنت عن أفردنا وأن كل رجينا إنه إني كسوق بحان وحدت كسومالية دوردان يكدير صدان وولول ككهي مستقبل كدين على دور الشدة اللي جبقل طبعا ولول كاس مرق قاركود وحكي معنا يا حال لها لجعلي هاي ظروف الوجرة طبعا ضلكو مدبدا وحكو تامي إنه كبحه نظام كدور الشيء مدد الله تنك سنة عن كسر رقم اللي لوجد النظام ديمقراطية أو قفي عض وأنا واحد قف كستة أو صومالي وتيك سنة لكن واحد الربع مركي تيك سجاس وقت قصور دوا هذا يوم وقت إن الحقيقة مو أيه تلا على الربع إن اللي سكون نقض أو هذا وحي مركز اللي جب دموع اللقاته سيمشي للجوجا عند بلوغده نظام كدور شوين ككل أي قف يعطك هين نفتر كي الوقت ما عند هالك أنا سوق جرسيس والله وقتنا كسنة عن كسر دقميني وحي وناك سنة أما أدونك ويقان معها لكن واحد الله أك ومرحلة بها أن وجود بينه وأن هدا أن كجرنا وحنو بهنا مركا ضدك أو سوماليا دون مضح الشعب إنه مرول با أي قران ظروف تلا مريو وحلك مناسب كقوة أي سلر كرجان وماش ضدك أو بدنيا هاي جعمها اللي سوق بصدق طبعا واحد لقى شقيرة وسياسة كلا أرك دونام با إيمان إيسا waxa imaanaya masalix kale to oo de arma siyaasi ah ka dhalan kara laakiin waxa soo dhan waxa ka weyn maslaxada dalka midnimadiisa horumarkiisa nidaamka federaaliga aan qabsanay waa nidaamka maanta kalifay inaan dhusamareeb ku shirno dowladaha kubcaya ee xubnaha ka dawladda federaalku waa masalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogta magaalada waxaan ku nool oo maanta wada jooga dadkii Soomaaliyeed qofi kama maqna magaalo kasto oo Soomaaliyeed sidaasi u diyaar garoobaysa inay Soomaalidu oo dhan ay ku wada noolaadaan ka ganacsadaan marti geliso gacmaha la isku qabsado nidaamka federaaliga ma aha wax dadka kala geynaya nidaamka federaaligu ma aha wax dadka aan horumarkiisa wada jir loo qabsaneyn waa shaqadii oo la kala qaybsaday haddii taasi jir lahayn maanta markaan Axmed Qorqor halka uu nimaano adda gacantaan ku dhigi lahayn oo shaqada la qabsan lahayn waxaan quruxda badan ma soo bixin waayo wixii la isla wada maamulo fool xuma ka soo baxda marka waxaan rajaynayaa kala qaybsanaanta dawladaha ee dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah waa wax iskabaya waa shaqooyin ay la isu qabanay ugu dambeeyna loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda wax loogu qabanay waxaan ku faraxsanahay kaftanka baan ku daray meeshi federaalka lugta laga heen jiray maanta fadhina marka waa horumar weyn oo la gaaray taasi wixii dalil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray annaguna waa aqbalnay waana ku taageereynaa waxaan rajaynayaa nidaamkaas quruxdiisa waa la arkay waxaa quruux ugu filnaa madaxweynuhu marka uu tuurka ku maray ama uu kormeerka ku maray deegaanada Galmudug wixii uu kala kulmay oo quruxda badnaa oo annaguna aan ka dheehanayna idaacadaha iyo telefishinada wanaag badan dad u heelan dad dadkooda ogol dad israba dadka haddaan loo tagin waa la isaga waramaya waxa kaliya Soomaali daawo ah waa inay isu timaadaan wada hadasho aan wada hadalno waa aan heshiin waxa daliil ugu filan Soomaalidu meelaha qaybtood inay wali ka dhiman tahay kulankeenii ugu dambeeyay ee aan gaalkacyo ku yeelanay anaga iyo dawladda Galmudug isbuuc ka hor hawlo badan oo Galmudug laga waday waxa lagu guuleystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la furo dadka Soomaaliyeed haday runtii isku sheegeen wax ka xun oo been isku sheegayaan mararka qaybtood mararka qaybtood waxa moodaa waayadan dambe in dadka la ismarin habaabinayo waxaan aaminsanahay Soomaali waa kala shakisanta wali waa xaqiiqo jirta waxa kaliya ku xalin kartana waa inay aqbasho inay wada hadlaan oo isxaliyaan oo hore u socdaan
أوسن بين إيش وشيء كي سياسة دان ليش كده بوريه جايو وحنكو تلين لها أنا إن لقبحه دل كأنه وقف لنا هاي دد كيس ودل كأنه وكب بدني هاي دجا ندي إنه نلاش حد يكون ليهين وحين نقول نغني سادم بي وهذا وقتهين دل كي ملاير ير باك افتيما يا دل كي دب دعوين ما كجرا دد كيس أديجلي أساسي يا ما يستاهل noloshii aasaasiga ahayd ay ahay tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka intii la iska daayo hataa rucbi bay ku nool yihiin iyo baqdin nabadgelyo ma haystaan mas-uuliyad weyn baana saaran waxyaabaha mararka qaybtood aan fiirinayno aan dhib iska dhiganno dalkan qof kastoo madax u noqdo hadduu qaanuunka iyo nidaamka ku shaqaynayo de hawsha waa lala qabanaya waa sahlanta haddii madaxda inta hadda uu madaxweyne qoor gartay markii uu talada ku guuleystay war tartankii waa dhammaaday kaalay aan wax wada qabsanno inta hadday dhacdo oo maalintii tartanka uu dhammaado kii waagi muxuu ii fiiriyey iyo xaggee iga jiray iyo halkaa la galo haddee hadalka fiican oo ayaanta waqooyi ka soo baxo ila meeraysadaa lagu dhammaysanaya waqtiga mana la kala badinayo runtii nimba nimbu dawala haysanaya marka waxaan qabaa inaan hore eegno een dib aanan eegin waa mahadsantihiin waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhiya waxaan rajaynaynaa in uu najixintiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxeen najixintiisu ay tahay dadka soomaaliyeed ay siday u qaataan waxaan aada u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka fariin uga dilayaa shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo waa dowladihiinnii aada madaxda u ahaydeen waa dalkiinnii dadkii mas-uulkayniga ahaa waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho waqtigeeda ka dhacdo si nabada ku dhacdo natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonaa haddii ilaahay idan ka dhigo laakiin maanta ma bilna mar haddaysan bilnayn wixii aan ka badin weyn aan ka tashanno aana aqbalno wixii aa haysatid baa la iimaansadaayo wixii aan kari karno aan iimaansanno hadba inta aan kari karno waxaan ku rajo weynnahay ambishanka badan oo runtii sida caalamku nala jecel yahay waa tixgelineyna laakiin tabarteennaan guureynaa haddii ilaahay idan ka dhigo waxaan beesha caalamka aan halka runtii uga dirayaa baaq oon ugu mahad celinayo muddadii dheerayd siday dadka soomaaliyeed u garab taagnaayeen siday qayb ugu ahaayeen siday dadka soomaaliyeed cagood ugu istaagi lahaayeen taageerada joogtada ah waan uga mahad celinaynaa sidoo kaleetana waxaan aada u rajaynaynaa annaga ka xog ogaalsana wixii aan ka badin weyno inay nagula qancaan oo nagu garab siiyaan waxaa mararka qaarkood siyaasadda soomaaliya wareeriya dana kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aan dadka soomaaliyeed keliya ku koobnayn ee dana dhinacyo kaleeta ka yimaada waxaan rajaynayaa dadka soomaaliyeed inay walaalahooda iyo saaxiibadooda waxay tarayaanna ay yaqaanaan waxa iyaga ay kala mudan yihiin oo istarayaanna ay u caddahay waxaan runtii jeclahay inaan baaq oo kaleeto u diro dadka soomaaliyeed meel kastay joogaan filashada ballaaran ee galmudug laga filayo galmudug waxaa laga filaayo ninkii galmudug yaqaan wuu yaqaanaa waa dad wax walba kara wixii hore ay sameeyeenna wax fiicanna waa karaan hadda waana ka sugaynaa insha allah aad baan ugu kalsoonahay kartida iyo dadaalka markii hadda shirka la qabanaya waxaa la lahaa war dhowr maalmood ku qaban karaan galmudug waxaa yar dhowr maalmood ku badan tahay gelina ku filan waana muuqataa maanta waana ka rajaynaynaa waxa ay qabteen iyo wax ka badan oo wanaagsan inay qabtaan aada baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah